Soomaaliland ayaa doonaysa inay cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi la yeelato Masar, sidaasina waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo u warramay warsidaha Daily News Egypt ee ka soo baxa dalka Masar. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliland waxa uu xaqiijiyay wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socday dowladda Masar ay toddobaadkii hore ay kulamo la yeesheen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, maalgashiga iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaax wuxuu intaasi ku daray, wafdigani aanu ahayn kii ugu horreeyay ee ka socda dalka Masar, waxaanu tilmaamay in wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Afrika Xamdi Loosa uu Soomaaliland yimid 2019, halka wasiir ku-xigeenka khaarajiga Soomaaliland uu isna booqday dalka Masar. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenka khaarajigu sheegay in labada dhinac ay falanqeeyeen sidii ay Soomaaliland iyo Masar u yeelan lahaayeen isdhexgal bulsho. Mudane Liibaan Yuusuf Cismaax waxa uu iftiimiyey in xidhiidhka Soomaaliland iyo Masar aanu dhaawacaynin cilaaqaadka Soomaaliland ay la leedahay Itoobiya. Waxaanu caddeeyey in mowqifka Soomaaliland yahay in dalalka Itoobiya iyo Masar ay ku furdaamiyaan arrinta biyo xidheenka wadahadal iyo jawi nabadgelyo. Waxaa kaloo intaasi ku daray inay Soomaaliland ay dhexdhexaadin karto maadaama waa Itoobiya iyo Masar xiriir wanaagsan la leedahay. Wasiir Liibaan waxa uu tilmaamay inay Masar khibrad u leedahay arrimaha macdanta oo ay Soomaaliland ka taageeri karto. Waxaanu carrabaabay inay Soomaaliland u dhoofin karto xoolaha nool dalka Masar. Waxaa kaloo uu sheegay inay Masar gacan ka geysan karto qadiyadda aqoonsiga Soomaaliland maadaama ay ka tirsan tahay Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mudane Liibaan Yuusuf Cismaax waxa uu caddeeyey inay Soomaaliland ay tahay dal xor ah oo buuxiya dhammaan shuruudihii lagu aqoonsan lahaa qaran madax bannaan. Waxaanu xaqiijiyey inay la macaamilayaan dal kasta oo Soomaaliland danteeda ay u aragto. Waan waafaqsanaa wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya in la wada hadlo oo si uun loo kala baxo, si dhaqso ah loo kala baxo, aan laisla jiitabin. Taasaan anugu weligay taageersana. Laakiinse waxay u dhacday oo arrinku noqday, Soomaalilandna waxbay doonaysay, Soomaaliyana siyaasad bay iyana wateen oo wax goonay doonin. Soomaaliland waxay doonaysay in shir la qabto caalamiya, dabeetana lagu kala baxo oo xoriyadoodii Ingiriiska ay ka qaateen ay markaa la soo noqdeen, ay markaa dee qaataan xoriyadooda sida lagu kala baxo, xidhiidh wanaagsanna la yeesho. Laakiinse Soomaaliya wax kaley hoos ku haysteen, maraba may ogoleyn Soomaaliland inay dowlad gooniya oo xora noqoto, si ay ka tahayba iyagu laba arrinun baa niyadooda ku jirtay. Soomaaliland ama ha na soo raacdo ama sida halka haga jiqlayso, wax kale oo saddexaad iyagu may niyadooda kuma jirin. Waana sidaa ay sababta ay 30 sannadood waxaan u soo jiitamayeen. Imika malaa 7 jeer waa la is arkay. Waxa lagu warwareegay saanuna waxa weeye nabadgelyadan ka wada hadallo, dhirta iyo waxaan wada eegno, yacni wax macno aan lahayn oo ah waqtigoon lumiya. Qoladeennuna iskamay garanne, marba waayahay bay yidhahaan sidaas wada waa la ballama inaka waqtiga ku soo gaadhnay. Marka waxay Soomaaliland inay ku adkaysato sidaa shirkan iminka ugu dambeeyey ee Muuse Biixe madaxweyne uu qabtay, ee awar adduunka dhan isu kaalay oo noo garna ogeysan oo kale rida, waxay ahayd taas inay hore u dhacday. Ahayd hore umay dhaceen, maantayse ugu dhowdahayo shirka jabugtay. Anigu waxaan jeclaa inuu final noqdo qudhiis oo la werwareegin. Laakiinse ma xuma haddii guddiga la sameeyey oo wixii horeen laga daba tegey. Iminkana shirka u dambeeya waxaan ku talinayaa inuu noqdo kii finalka lagu kala baxayey. Weli shirarka hore wax qiimo ah inamu keenin.
لكن سعادي يا دوح أنا رقم مفسودي شركة نمك تبوتي قطبتي ومدحوينه أخري أو أدون كوردن توسى وحل يا له وحل الدوب دوب يا وحل القرين يا وح ودن كان صومالي صومالي أي أبقي ستي صومالي لا إنه كشفه وح وح يهين إنه دبده صار دقي أيان آدي ياد مقصود وقاهي وانا يسبدلين أمدي ذاتكي شروينا كسوق قايب قالي أما الدولة ده وين ها هذين أما حس هيا ده وين هن نقدر أدوك أدوك يصير هذا اللي كسوق قايب قال شو جودي وبدل مي أو وحي حقيقة هذا ما أنت أجيهن هذا بقى أنا وح الله هاي لبا وحن بمشي يا الله وح ويا إن كنت لتابتولي لو روح نسكوها إنه وح ويا وار أنك حر نمد يدي بندون إنه إنجليس أنك قاضني نمن كان إنه وح دون أن سراعة بل هرت إياك كحد لي أو وحن أي نوض دبا صعدان أو إليهن ودن كيغو الشيغان يان إليهن وصوماليا بل ها عديين وحا السكا يحيا أو شرعيا أو أي عدينا يا إن شرع ماشي يا لو لقوه شيء إننا وحنا نو إن عدينا نو عدين كرينا وإن ماشي شرع تشرين أي إسكعد وحوي أنا وحور الله حق شرع جاني ما كان هالله لقعه ورورية جان كله أوردنا هالإسكداي يكو هصابن دجان سبت أقول لي إن سومالي لان أنك عليه وحي هيان وحوي سومالي كله قوي ما يصح أما هن كله قوي نينا إيو شرعي يرو أنت سمايستين كوب يلحدن كي أي هاس كوا سانو دونا ما أنت قدام بس الخصوة لورك صعد أيوة إنا كانوا يراهن كوب يلحدن كي مركي يلحدن كي لسرعي واتي حق إن سومال لان لكعي إلا أركمش خيامة وين إنا ينقص ميان وحول بنايقاتين مركا أيك واحد سمي كوب يلحدن كي أيهم ببرين أو إنا ورمش ده شرعة ما يالله ما إنه شرع سمان برلمان كي والله سوق يالي واحد موشن باتيرا موشن كمحون نقضي صومالي يا صومالي لان أكت أوف يونيون وان أنسحنا إسرائيلي يكو حك دود يوم اللحبة ولا كذا اللحبة ولا كبدة إلا سنة دبدي دوية تاسينا واحد اللي يا لو واحد قيمة أولى هذا هاي ما تشيرا ويكور وريج يانون ويا برلمان كم مالين تا كونفور الشرعية شيئين وحي كصوب حي أنسحب معها سبته وحوية هديل الدون مثلا لما كدان تصالح إذا كسيه با واحد سمسين كونفور تاين واحد سمسين دستور دستور كي برلمانك أيابا لقيا بابا ينو أنسحي يابا برلمان كو خان سخيا تاسو كاله اما انك marka la leeyahay israacna laga hadlayo ama marka laga hadlayo dastuurka baarlamaanku waxa uu gooya sharci maaha wuxuu noqonayaa sharci marka dadweynaha loo bandhigo ee la yiraahdo dastuurkaas la sameeyay ma ogoshin ha ama maya markaas uu sharci noqonaya imma maalin dhaweeyto mid ka hadlayay BBC ده أولها شيء جاي اللي حدا بيلود بزيد مركي الشرق اللي باسكري برلمان كونفورت صوماليا وحي أنصحيان إسرائيل يبي أنصحية هذا الذي هو حكم ذها أنصح سوى شرعي والجين وشريا وأنا كسوها يا صومالي يا صوماليا أنا وحلاه هاي هرت الشرع يا مركي باسكرين يا المدبدة بكدم بيسي حتى هذه لابد البرلمان كصوماليا يا كصوماليا أي أنصحيان يا كأردن وسيد اللي قدون يا شرعيا أي أنصحيان شرع ما شرع وحن غنيا
marka Soomaaliland afti laga qaado ee la yiraahdo baarlamaanka waxa uu soo saaray waa israacdeen sharci bay ka dhigeen ma ogoshiin israac ah ha ama maya haddii marka aftidaas ay yiraahaan ha maanta sharci weeyaan maanta se sharci ma anigu waxaan odhan lahaa anigu soo gaabinaya shirka shirka ku xiga madaxweynaha iyo waftigiisa waxaan kula talinayaa lix qodob inay keenaan meesha lixdan qodob wuxuu baabi'inayaa wax alliyaala wixii ay Soomaaliya u sheeganayso Soomaaliland ilaan imika waddankeenii bay sheegteen meel walba waa sheegteen hawadii bay sheegteen badihii bay sheegteen maxay ahayto dekadihii bay sheegteen yacni waa wax lala yaabo weeyaan marka in la yidhaaho war bal waxa annagu waxaan caddaynaynaa inaan wax sharci isu kaayahayn maanta Soomaaliya waxba isukuma kaayahaya adduunkana ictiraaf waanaanu caddaynaynaa bal iyagu ka hadliya oo bal sababta ay u sheegnayaan Soomaaliland ha sheegeen markay sheegtaan waxa sheeganayaana waa intaa yareen imika idin sheeg waxa liyaal wax xilba ku fadhiya ma aha waa cuqdad uun haysa inaan Soomaaliland ummaddaasi hore u marin xornimo qaadan sida ahaadaan weligood ama hadan raaceen ama xidhiidhigaha ku jireen laakiinse tan markaa keentaan waxa ay noqonaysaa inay bannaanka mariso waxa sheeganaysaan lix qodob anigu haddaan mid keliya ka soo qaado mid keliya bannaankaasay maraya 1960 first July markii Prime Minister-ka iyo wafdigeena halka taga xamar tageen ee wada hadleen qolada ah ee inaanu israacno maxaynu isku raacnaa baa la yidhi way wada wax shishiisa oo ay isku raaceen oo laga wada hadlay ma jirin siduu Maxamed Ibraahim Cigaal ii sheegay Allahu naxariiste markaan ahaa wasiirkiisa gaashaandhiga wuxuu ugu yiri waxaanu nidhi waar Soomaaliya magaca Soomaaliya socon maayo Soomaaliland ma soconayo saddex waddan bay naga maqan magaca ay nagu soo raacaan aan la baxno muxuu magaci noqday Somali Republic Somali Republic kaasaa lagu heshiiyey magaca Soomaaliyana waanu tuuray magaca Soomaaliyana waa la tuuray kaasaa lagu heshiiyey sagaalkii sannadood ee dowladda sibilka ay ahayd magacaasa socday ina muxuu afweyna markuu qabsadayna mu bedelayno Soomaaliya mu sheegayna wuxuu ku daray uun democratic wuxuu yidhi Somali Republic halkay ahayd Somali Democratic Republic ayuu ku dhawaaqay waxba ma bedelayso magaca hore waxba ka democratic uun ku bedelay 2020 sannadood cankaas ayay 1990 Jabuuti markii Cali Mahdi lagu magacaabay madaxweyne khudbadiisii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay waxa lay doortay madaxweynaha Soomaaliya de ilaahay ba hafinaye ah mu oran Somali Republic wuxuu ogaa cidhiidhi inu gali lahayn haduu taa sheegto inkastoo aan ka bixi lahayn laakiinse wuxuu yidhi Soomaaliya 1990 ilaa maanta waa Soomaaliya adduunka oo dhammana Soomaaliya u sheegtaan qodobka uga horreeya aan leeyahay waxa weeye war waxaanu ku heshiinay Somali Republic Soomaaliya sheegtaan oo way ka baxeen heshiiskii iyaka ka baxay maxay noo sheegaan heshiis ka baxe eh oo Somali Republic way ka baxeene maxaana daba wada maxay naga doonayaan shanta qodob ee kale qudhoodu waa kuwa aad u daran laakiinse anigu makaalkaasan ku daynayaa waxaan leeyahay war nimanka sharciyan waxba isuguma keen hayaa shirka ka ku xiga war wareeg dambe ha u noqonayn
barta waruuxaan isku hayna ma aha hawadan iyo ma aha dhirta hoosteeda aanu ka shiro iyo nabadgelyada aan ka wada hadalno iyo ha laysoo jiisto iyo kalsooni lso war kalsooni waa kalsooni ha la yeesho war waxaas waa nonsens wey kalsooni waxa qaata oo waxa kusoo waroo labada doonaya inay isku noqdaan ee la doonayo in la heshiisiyo war israac oo kalsooni lasoo beero dabadna halkoodii haddana ka wataan war annaku israaci mayno soomaalilan ma raacayso kuma noqonayso waa xaaraan maqtaca weye marka waxaan leeyahay maalinciga alkhudbadeynaya allah unaarsay wuxuu yidhi war meeshii marka teeraan soomaaliya tootan xanuun jirtay way noo bogsatay boqol sannadood oo dambe hadday nagu qaadanayso isu iman mayno sidaasaan u ag fadhiya maantana madaxweyne odhanaya waanu israacayna ma jira waxaan leeyahay nonsenskan ha layska daayo warwareegan ha layska daayo waxaan isku haynaa nimankan waxa weeyaan war annaku xornimadayday baanu qaadanaynaa maanu goosan heshiiskii ahaa israaci un baanu ka noqonay marka taasaan anugu leeyay taasaa wax lagu helaya ha taa ha lagu adkayso wax yar baan ku daraya waxa weeye anoo soo gaabinaya war adduunka ugumaynu horeyn soomaalilan iyo soomaaliya israacay war dad fara badan ba inaga horeeya israacay dowlado fara badan afrika haddii laga soo qaado senegal iyo gambia israacay haddii qolada carabta middle east-ka iyo afrikaanka isku jira laga soo qaado masr iyo syria israacay oo wada sharci hadda si sharciya isu raaceen inagu sharciba isu maynu raacayn mabaynu ka wada hadlo wax sharciyaba iyagu sharci isu raaceen kala wada seexdeen wax kala qorteen haddana waa kala baxeen yurub baa kala baxday jekoslovakia czech republic baa la baxay konaslavikiyaa la baxeen waa laka way kala baxeen war adduunku meel aan la israacin oon la kala bixin ma jirto sudantan south sudan dowladba may ahayn garow oo kale ahayd oo way la mid bay ahayd haddana waa kuwa ka baxo markayna war miyaa nala qasbaya maya deer ma anagu waa baxnay hafti unbaa laga qaaday de xurimadeedii baanu qaadanay bu yidhi marka waxsa daba qaylinaya yurub africa meel walba la kala wada bax wax iska daba qaylinaya wax iscuncunaya midna ma jiro anigu waxaan yaabsanahay ama adduunkuba yaabsan waar soomaaliyaay waxaan aad la qaylinaysaan yani anagu wa adduunka oo dhan ba idinla yaabsane waxa ka wanaagsan waxaanaad doonaysaan waa maxay